Aston Food TV wa wehelka waxa tabaysa waxa markii ugu horeysay magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray hadiyadii jacaylka waxyaabuhu kaga duwanaa buugani ayaa ahaa lamaanayaashii nolosha ku midoobay oo si wada jir ah uga soo qayb galay munaasabadani wacdarihi iyo jawigii munaasabada ayaa wuxuu u dhacay sida tan taasi kadib waxa ka hadlay munaasabadani Cabdi Samad oo ah qoraaga buugga hadiyad jacayl isagoo yidhi waxaan u hibeeyay dhammaan mucaashiqiinta isagoo ka sheekeynaya sababaha ku kalifay buuggani inuu qorana waa kan anigu wax layga qorxumo ma aaminsan dunida qorwal bay ma joogo la horta dareenkan ah in dadka jacaylka horta fikradan ah in buugga loo qoraa waxay u abuurtay muddo siman 7 sano laakiin 6 sano dambeeyo buugga qoray wayshin tabaqtiyaan ka mashquulay aaladii ilaahay wuxuu ku ilaahay buuggaas in isagoo dhammaystiran uu soo gaadho soo gaadhay fikradan waxa weeye dadka ay jacaylka bartaan sidoo kale waxa munaasabadani ka hadlay qoraa Cali Cabdi Cuumey isagoo ka waramaya munaasabadani waxyaabihii ka soo jeetay inta xafladda ka soo qayb galay waxa uu aragay calaamadaha way ugu cusub tahay laakiin waxa uu wadaa in xafladda ay isleeyihiin iyo buug way isleeyihiin way meel kasta way dadkeeda iyo isla Allah baa u leeyahay iyo buug waxa ka dhaxeeya hadaan soo noqdo oo doonayo buug ku jiray kasoo qoraa oo qaadi doono waxyaabaha la yaabay kuwa ku jira waxa ka mid ah wax xiisaha badan leh hababka jacaylku u baa ku qoran sidii xanuunada oo kale xanuunada qaarkoodna waxay ku gudbaan naqaska qaarkoodna siyaabo kale u gudbaan laakiin ku qoraan wuxuu leeyahay habab ay u gudbaan soo bandhigaya sidoo kale waxaa munaasabadani ka soo qayb galay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Maxamuud Gele isla markaasina uu soo bandhigo hibo qoraal oo ku jira isla markaana dadka kale hadla meel ka mid ah astaamaha bini aadamku ay gudanaan leeyihiin oo aan inay kurgacayno la jacayl iyo wareeg abuurkooga hore la socdo aad iyo aad baan ugu maqlaynayaa ugu dambeyntii waxa munaasabadani ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho qoraaga buugga qoray waan saragnay magacaynu ku bedelo dawadii jacaylka jacaylka iyo markii aanu yareeray waxaan ku qori jirnay dhuxul baan digaar ku qori jirnay dawadu waa intay ba saxraabay iyo midna midna ku qori jirnay dhuxusha lagu yiiyo baahsa laakiin waa meel si fiicantii labada qof ee jacaylka isku guursadaan ugu dambeyntii wuxuu mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka badda Aston 4 lamaanayaashii ugu sida gaarka uga muuqday xafladda bandhigga buugga hadiyad jacayl iyagoo dareemadooda ka sheekeynayay siday u arkayaan xafladan waana tan adigoo magacaaga igu bilaabaya bal waxaad iga warantaa buuggan markii ugu horreysay intaanad iman ba horta waxaad ka filanaysay iyo wuxuu noqday asalaamu calaykum waraxmatullaah aad baad nimaasantiin wareysigiin adiga horeysanaysaan horta buugga intaanan iman ka hor magaciisa bay cajibiyeyba oo ah hadiyad jacayl aad baan maasta walaal insha allah anu horta waan ka wada hor arkiyay buuggan dadka waa buug aad u fiican waxyaaba badan uu ka hadlaya waa buug qoys ahaan u fiican weliba reeraha lamaanayaasha u dhisaya nolosha aad baan u soo dhoweynaya qoraaga Cabdisamad waana buug loo baahnaa ololaa buuggu aad u fiican yahay labada dhinacba waa anfacaya lamaanayaasha iyo dhalinyaradaba waana buug loo baahnaa aad baan awaanka ugu mahadcelinaynaa lan ugu faraxsanay bal ka waran dareenka iyo buugga waliba adigana caawa wad ka duwanayd lamaanayaasha kale oo hees dijiye la yiraahdo ayaa maxaa laga dhaa lagugu maamusay run ahaantii aad baan u faraxsanahay heestana waa hees aad iyo aad u jecelahay dareen gooniyana ay sameysaa buuggana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay bulshada ha laga faa'iideysto buugga aad baad u maasantay qaali nagib xamdaxayaadi horta waa aad baan walaal kuu salaamayaa badda Aston 4 aad baan u salaamayaa buugga san moodayay uu igu soo galay siiro sibiq ayuu nagu soo galay laakiin oo aan ka filanayay imaan filanayn saano kale laakiin wallahi aad baan ugu faraxsanahay waa buug wanaagsan
وبوق مسكح لجليي وبوق أنا هذا قف راح سنة عاون أنا قدرين قوني إلا ده نعيب ترى محمد عبد الله يبقى يدل تهجن وإلى شوكته وإلى صعته وأنا هذا قف راح سنة والله فرحة بنك في لنا إيه يا شعيلك واحد لقو صور نغمين لقو صور دلي ما شاء الله أدو أنا قف راح سنة لا نبوق كار روح في لي حفلة دي رو عادية تهاي لكن دسي كسو قيب قلي قيمة بدنا إلا ما نياشها يكوي كلام ما نياشها iyo nuxurka buuga markii aan arkay runtii waxaan dareemay inuu yahay buug in buug fiican oo nolosha qoyska wax badan dadka ka taraya dhiirigelinayaan in guurka oo diinta uu dhiirigelinayo isagoo dhiirigelinaya taas baan runtii kala kulmay xafladda dad ku maqnaydiyo taleefankaaga ayaa soo garaacay iyo kala waxa la dhaa mar far badan caringka iyo xanaaneynta faraha badan li wax isku bedesha xakamayn in qofku ma garanaysaa de marka turu xagee joogtaa iyadoo doonaysa xaaladada ka warasho hadana adiga waxa ku noqonaysaa dhinaci kala xakamayn oo marka dhinaca lagaaga nolosha single ka wanaagsan haddana marka aad eegtid noloshii ubadkii daryeelkii kale guriga inaad ma garanaysaa arrimo fara badan lagu diyaariyo xaggana nolosha lamaanaha wanaagsan inay maxamed cali sallallahu calayhi wasallam wakiil ahaa dhalinyaro ninkii guurka wadaa iska guursado oo diintaada barkeed baa kamilmaysa mar walba deyn la guursadana waa muhiim laakiin calafkuna waa wax qorano cidina ma garan karto xilliga la guursanayo iyo xilliga kale xamdi cilmi muuse xamdi xayaat telefishinka badda cas 24 hargeysa iyo wacdarihii bandhiga buugga xadiid jacayl.